waxaa jira sharci kala reebi kara christiaano ronaldo iyo gorgino inaanay ku noolaanin hal qol iyo hal filo oo ay ku noolaayeen tan iyo lix iyo tobankii markaasoo ay ahaayeen sheekawadaad gorgino rodriguez iyo christiano ronaldo lamaanaha ugu qurxoon kubadda cagta haddii aynu daawanay tan iyo labadii kun iyo lix iyo tobankii gorgino rodriguez iyo christiano ronaldo oo ku nool nololtii ugu wanaagsaneed magaalada madrid oo mar kale aynu daawanay iyagoo ku sugan gobolka torin ee magaalada juventus <muchas> oo aynu mar kale hadana daawanay iyagoo ku nool magaalada manchester hdahadda wada socodkoodii ayaa shaki la gelinaya dhawa dhammaanteen weynu ka warqabnaa in christiaano ronaldo uu dhawaan ku biiray kooxda alnasri waxaa jira sharci kala reebi kara christiaano ronaldo iyo gorgino inaanay ku noolaanin hal qol iyo hal filo oo ay ku noolaayeen tan iyo lix iyo tobankii markaasoo ay ahaayeen sheeka wadaag christiaano ronaldo weli muu guursan gorgino balse xidhiidhkeedu kama aha wax soconaya dhulka barakaysan ee sacuudiga christiaano ronaldo ayaa ku biiray kooxda ka dhisan dalka sacuudiga al-nasri waxaanu halkaasi kula noolaan doonaa xaaskiisa gorgina rodrigez iyo caruurtiisa balse su-aasha ugu weyn ee y isweydiinayaan waa sidee ronaldo iyo gacalisadiisa quruxda saaxiibka u ah ugu wada noolaan karaan wadankan sacuudiga maadaama dalkan ku yaalla bariga dhexe aan laga ogolayn wax ka baxsan guurka xalaasha ee udhigayo sharciga islaamka wada noolaashaha laba qof oo aan isqabin ayaa mudnuuc ka ah waddankan barakaysan si loo ilaaliyo dhaqanka wanaagsan ayna farayso diinteenna suuban ee islaamka lamaaro kasta oo ku nool sacuudiga ayaa waxaa looga baahan yahay inay la yimaadaan sharci u ogolaanaya si ay ugu noolaaan wadankaasi oo ay u raacaan shuruucda iyo dhaqanka islaamka ee lagu dabaqay wadanka sacuudiga ronaaldo iyo gacalisadiisa oo haysta laba caruura ayaa wuxuu sanadkii labadii kun iyo li y tobanki u balan qaaday inuu guursan doono dhowaan weli lama hubolaakin inuu degi doono wadanka sacuudiga ee sharafta saaxiibka u ah arrintani ayaaba siyaasad gashay oo mucaaradka boqortooyada dalka sacuudigu waxay ku eedeeyeen in haddii ronaaldo loo oggolaado diinteenii sharafta lahayd meel lagaga dhacay waxaanay sheegeen inaanu weli ronaldo guursanin gorgino rodriguez waxaanay ku eedeeyeen boqortooyadu inay iska indhatirayso sharciga ronaaldo qaban lahaa maadaama cid kastoo kalau ogolaadeen iyagoo sheegay inaanu weli cristiaano ronaldo aanu guursan gorgino la yaabna ay noqoto in dhulkii barakaysneyd loo ogolaado isagoo isago aan haysan waxdiinta ka baxsan dhowr sano ka hor waddankani macquul kamay ahayn in la maane isqaba aanu aan aanay ku noolaan karin wadanka sacuudiga balse taniyo labadii kun iyo toddobadii tan iyo labada kun iyo toddobiyo tobankii markii uu la wareegay waddankaasi dhexal sugaha awooda badan ee maxamed bin salmaan sharciyo badanu islaamku lahaa dab ayaa loo laalay waxaana la keenay sharciyo badan ooan lagu aqoonin wadanka ku yaala bariga dhexe ee sacuudiga hadaba daawade ronaldo miyuu adaba ronaldo miyuu xaaskiisa kula noolaan karaa oo waddanka sacuudigu ay tamin karaan sharcigii ahaa laba qof oo aan isqabin in aanay ku noolaan karin waddankaasi mise sharcigii qabtay cid kasta ayaa qaban doonaa christiaano ronaldo tlcronis waa hoyga agabka electroni natinal electronis waa dooqa dadweynaha wixii faahfaahinno dheeraad a kala xidhiir telefoonada shaashada ka muuqda